dawadayaal qodobkeena falanqaynta waxaan ku eegi doonaa heshiiska dalalka Qatar iyo Saudiga Maxamuud Sheekh Dalmar oo arimaha Carabta iyo caalamkaba inta badan ka faalooda ayaa qodobkeena falanqaynta maanta marti noogu ah ugu horeey waxaan weydiin doonaa khilaafkan Maxamuud Sheekh Dalmar xaqeebo markii hore ka bilaabmay khilaafku wuxuu ka bilaabmay Qatar waa dal yar oo yaani tira ahaan iyo baaxad ahaan aad u yar laakiin aad moodo inay yaani nufuud iyo raad ka weyn inta ay laag tahay ka saameyn badan ay dunidu ku yeelatay saameyn khaliijka ha ahaato iyo dunida kaleba marka waxyaabaha la isku diiday waxa ka mid ahaa dhowr arrimood oo masalan Qatar way u furfuran tahay dunida kale iyo afkaarta kale waxa ka mid ahaa waxyaabaha aad la isugu magaranaysa khilaafsanaa mowqifka la iska taagay wixii la odhan jiray guuga carabta Rabiic Carabi ama Arab Spring kacdoonadii carabta yani kacdoona ma yani way ahaayeen marka taas Qatar masalan mowqif dee wanaagsan loo arkayay oo aan ayideen laakiin ka hor imanayn iyo qanaat Aljaziira oo ku taala Qatar oo aad iyo aad arrimaha uga warramaysay waxaan oo dhanna sacuudigu kacdoonkan madaxdii lagu kacay matalan dee wixii ka dhacay qadaafi ku dhacay tuunisiya ku dhacay waxaa maanta raadkeedii ula suuriya ka soconayo masar sii ka dhacday isbeddelka weyne yimi ee doorashada la sameeyey ee nimankii khwaanislimiinku ay heleen haddana laga noqday waxaasoo dhan kacdoonkaasoo dhan iyo isbedeladaasoo dhan shar iyo fitna ayuu arkayaa sacuudiga qadarna wax kale laysku bedelin yani xoolana laysku bedelin xuduudna ma garanaysa laysku mahayn waxa weeye qadar waxay raaci weyday khadkii ama wadadii sacuudigu uu doonayay in la maro oo ah in aan waxba lagu darsan waxa socda iyo furfurraantan qadar ay u keentay qanaat Aljaziira runtii la odhan karo magaca Qatar waxay gaarsiisay meel aad iyo aad u sareysa oo dunida dhan ku ixtiraamta waad ogtahay baan u maleynayaa shuruudaha ay ka mid ahaayeen in lagu xidhay Qatar in ay qafisho ama albaabada u laabto qanaat Aljaziira markaa dabeed xaalkiisaas uu noqday odayaashii hore ee matalan Sacuudi Arabiya iyo dunidan matalan wax ka maamuli jiray rag dhalinyaraba soo baxay Maxamed bin Salmaan Maxamed bin Zayid oo aragtida degoonida ah wata iyana wata ayna u dhadhami weyday matalan dee Maxamed bin Sacuud iyo reer Aala Sacuud Qatar oo intaa la eegay inay maaragtay ka hortimaado oo kale mabaadiida dabeedna iyo siyaasiyan badee yani qof yani tacaddi ama challenge ku sameynaya halkaas uu ka bilowday khilaaf markii horeba sax wayahay intuu sacuudigu ilaa heerka gaadho oo uu gaarsiiyo maxaa lagu tilmaami karaa ka hor intaynaan heshiinba in ay yacni nacaybkooda ilaa heerkaasi gaadho oo qodobadoonu mise ay rama kala jira runtii lama odhan karo dee yacni nacayb ahayd waa khilaaf siyaasi ah saasi anaga nala tahay iyo furfurraantan Qatar oo matalan laba awoodood oo bashiraan carab ahayn cajam ah oo labadaba ay u furfuran tahay oo Iran iyo Turkiga Turkigu sidan wuxuu wado sacuudigu ma jecla Iranna markii horeba maalintii yani wixii loo jiray tawradda islaamiga ah ee Khomeini uu hoggaaminayay ay ka dhalatay meesha markiiba watii la isku horiyay wax markaa wixii soo dhaweynaya ama u furfuran oo dhan sacuudigu ma arki karo maanta waxaad jirta Turkigu inuu ballaadhanayo nufuudkii hore ama haybaddii iyo raadayntii weynayd uu ku lahaa caalamka islaamiga oo dhan meelo badan inuu yacni la soo noqonayo Qatar wuxuu ku leeyahay fadhiisin weyn ama saldhig uu Turkigu ku leeyahay waxyaabaha markaa yacni ka badbaadiyay baa la odhan karaa in xitaa tallaabo militari laga qaado Qatar waxaa ka mid ah saldhigga Turkiga halkaas uu ku leeyahay Mareykanka qudhisay wuxuu ku leeyahay tashiilaad Qatar markaa yacni way kala duuday oo yani noocyo badan bay u sameysay wajiyo badan bay leedahay xiriirka dunida ay la leedahay marka yacni sacuudigii wuxuu arkay in dee la isdhaafayo Qatar
ما دام يسوق ويل كي هي هو جامية كي هي مجموعة ذاتنا ما أورو كان ليه هذا قولها إسكاش الخليج GCC ده إن مركا أنا ده يعني ثلاثة دافين وأنا حيدا كبحن أي أهل تو أيه وهاك إما كهشيس بعد طبعا دعاي إن لا يسفر حدوده هو ذا يردلك حو كان كويمي سمحا السودوان شهر مكة محاكر دالن كرا وحاول رنت في الكويت آد بيقولش غيري سي إن أنا لك لا جوين دت كان إن دت مالك لا تجي ماها عائلة ده بدن أو يعني سعودي جاء إياه مثلاً إن دي يكون القطر قطر قد يعني دت كتر سن سعودي كشوا إياه شو جا قبائلك وعرب أو دي يعني سيدا شغل سومالي أو كله مالا بدن بالس كذا بكرة نيسا حري هي طلبات مركي الأركي دي دور سنة دوت أنتو مركي سعوني وقدر لسول لو ذكر ويا أنا هلكي كسول لي عن وحلا يستوسي دني إنني كجرين إن ما أنت هذا ود هلكي كسي سعوت إيه دنتو كجرتو إن بلشي ما دو حدي لشي ما دنا يعني ولي أنتو دبل شغلين تي سياسي كحيد ما يحرين سعودي وكهر ما ين وسياسةها قدر سامين كويشو أنتوا وحكة بدلي كرو وحكة بدلو لكن وحلا أركي ملاقينا كرام طاي إن لو ده شوقه إن إسبدل كوي ما ده ويدو لك على تكسية هاي وده دعمي وكل رجيه هين ينن وحوك أي من كريم أو حريرك يو وده شقينتي طبعا لين عكس السعود طبعا وسعود إيسا لكن وحن وش هذا معناه مركز لك على مغني هاي، هي مركز لو وده شو قو، رات كسعودي وكويا لك على قطر وحلاش تصيبات مدة، قصر إن وده شو قو إيو سفرانتو، أي كسامين رونت هاي، كلا بغرشة.